iyagoo dabaqaya siyaasadaada waxay si miisaan looga hawlgaleen xaaladda abaareed ee dalka ku jirta oo ay heer degmo iyo heer gobolba ay kaga qayb galeen. Waxaana dayiciin kaalintoodii waxqabad ee ay lahaayeen oo ay maantaan doonayna inaad xadhigga ka jarto 2 iyo 10 kilomitir oo asfal balaana mudan madaxweyne ku soo dhowo. Bismillah calaa barakatillah. deegaanka halkan wadada nafta leh ee wanaagsan waxtarka ah dalkii dadka u horseeday aad iyo aad baan u mahadinayaa hambalyaadilla. bismillah calaa barakatillah. bismillah raxmaan raxiim. bismillah calaa barakatillah.
عامل مغسل بالله على بركه الله هي ابسي ابسي بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله وين صار طلع سيارك والله يا جماعه صوريت هذا خلاص عبد الله وش مقيله يا صوره دربي والله عبد الكريم عبد الله وش waa weey terminalka noocaas ah waxaan waneeyay kulli warbixinta hadhowban idin siin doonaa insha Allah laakiin ka geeskaas ka ugu weyn baan imi ka sameeyney muddo dheerna insha Allah taala waynu soo samreynay marka idinka Ilaahay kulli uu inaad intaana la aragtaan baan doonayna haday abaydmo inta kale waxaan iska qabsanaynaa fadhigan idin diyaarinay marka insha Allah taala saas u bixin ay I'll take it to the